بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنا وعن أو نتصن داوديال هل كان وبرتا عن كلنا يوتيوب كنحر كوراركا هذا بدأ برامج كان أنا ذيك جوسو جدود دونو إسلامر كان تجاري أكودا ودون تان هدي أب ورالي كان عضو حكم من نقوان أيام إثيوبيا وحاء قاضي طلابة كريو سومالا مركلة أيك جهن تنا يسوبتي دول عيد كدولة دولة ورجال دول بحدي xogta weerar rogal culis oo shabaab ay soo qaaday iyo dagaal culus oo xigay waxaan ku soo gudbi doonaa xogii ugu dambeeyay ee arrinkan daran mareekanka war culus ayuu ka soo saaray war la xiriira xisadda badda oo Ethiopia ay baasi maxay yihiin qaraxidan ka dhacay galgaduud ciidankan nisa oo hawlgal ku dilay horjoogyaal shabaab ah sanowada qodobadaas ayaan isku istaagi doonaa oo aan fahmin doonaa hadii ay qof kale ka noqdo sida wadii hadii aan ugu cusubtay nagu soo biro ka mid noqdo wadiyashii saaxiibada nagu xiran layftu waa noo muhiim ah hilmaamin maana allah kadib heshiiskii muranka badan dhaliyay ee dhexmaray Soomaaliland iyo Ethiopia ayaa markale maanta laba dhinac waxa ay qaadeen talaabo kale oo xasaasi ah kuna soo aaday iyadoo ay sii dareyso xiisadda ka dhalatay heshiiskii badda Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa u dirtay dalka Ethiopia si loogu soo tababaro waxana maanta ciidamadaas ay ka baxeen magaalada Hargeysa iyagoo ku sii jeeda magaalada caasimadda ee Addis Ababa ayaa guud ee ciidamada militaryga Somaliland sareeya gacas Nuux Ismaaciil Taani ayaa sagootay ciidamadan oo Ethiopia ay Somaliland u soo tababareyso waxa uu ku dadaalmay in ay ka faa'iideystaan tababarkaasi sareeya gacas Nuux Ismaaciil Taani ayaa ciidamada kula hadlay magaalada xuduuda ku taala ee Wajale halka oo basas looga qaaday waxa uuna u mahadceliyay dawladda Ethiopia sidoo kale wuxuu intaa ku daray in tani ay sii xoojinayso iskaashiga labada dhinac ee uu sheegay inay wadaagaan dana badan oo ku xiran maadaama ay daris yihiin ayna ka wada faa'iideysanayaan fursadaha dhexdooda ah waa talaabo kale oo ay qaaday Addis Ababa iyo Hargeysa oo maalmihii la soo dhaafay aad isugu dhawaanayeen kadib markii ay wada galeen heshiiskii isafgaradka ahaa kaas oo ay ka carootay dawladda federaalka ee Soomaaliya arrinta heshiiska ayaa weli halkeedii ah waxaan labada dhinac ay ku adkeysanayaan dhaqan gelintiisa halka dawladda Soomaaliya ay weli ka biyo diidantahay heshiiska waxana dhawaan fashilmay wada hadallo u dhaxeeyay Soomaaliya iyo Ethiopia oo ka dhacay dalka Turkiga lama oga sida ay noqon doonaan xaalkan sii daraya balse waxaa jira xogo sheegaya in mar walba dawladda Ethiopia talaabooyinka ay qaadayso ay ku noqon doonaan kuwa iyada aayaheeda dambatira geesta kalena daawade wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada dawladda Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanku ay la wareegeen deegaan muhiim ah oo ku yaala gobolkaas oo dhaca bartamaha dalka Soomaaliya ciidamada huwanta ah oo ka dhaqaaqay aagga degmada Jallaqsi ayaa gudaha u galay deegaanka Buurweyn iyo Show oo ka tirsan gobolka Hiiraan kuwaas oo ay hore ugu sugnayeen shabaabku gudoomiyaha maamulka degmada Jaalaqsi Nuur Maxamed Absuge Nuur Dheere oo ka mid ah mas'uuliyiinta howlgalka hoggaaminaya ayaa sheegay in haatan ay ku sugan yihiin labadaas deegaan isla markaana ay ka wadaan howlgallo amni xaqiijin ah Nuur Dheere oo hore u ahaa sargaal ka tirsan militaryga ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgalladooda uuna ujeedku yahay in Al-Shabaab laga xoreeyo dhulkaasi sidoo kale wuxuu ugu baaqay dadka deegaanka inay garab istaagaan ciidamada isla markaana ay ka qayb qaataan xoreynta gobolka Hiiraan xaaladda deegaanka la wareegay ayaa hadda ah mid degan waxaana farisimo cusub ka sameystay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee halka gaaray Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha lagu jabiyay kooxda Shabaab waana halka uu ka soo bilowday kacdoonka shacab ee ka dhanka maleeshiyaadka qawaarishta kaas oo weli ka soconaya qaybo badan oo dalka ah geesta kale warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qasaaraha ka dhashay weerar rogal culis ah oo Al-Shabaab ay ku qaaday deegaano uu dhowaan kala wareegay maamulka Jubaland oo markaasi cagta mariyay weerarkan oo ka dhacay agaarka deegaanka Buulo Haaji ayaa waxaa xigay dagaal toos oo dhexmaray ciidamada Jubaland oo garab keenaya kuwa Danab iyo shabaabkii weerarka soo qaaday ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalku uu xoogganaa isla markaana ay maqlayeen daryanka hubka culus oo isweydaarsanayeen labada dhinac waxaana jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh oo soo gaaray ugu yaraan ilaa iyo 7 askari oo ka tirsan ciidanka Jubaland ayaa weerarka lagu dilay halka lagu dhaawacay tiro kale kuwa oo la gaarsiiyay isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo sida ay noo xaqiijiyeen ila xog ogaal ah
دولادا مرايكانكو وحا اي سو سارتي ور علوس مالمهي لا سو دافاي وحا براها بلشادة اي سومالي يي ثوبيان كااد لوغو فاقدي سور لغا قادي قرار او قري ورقيس كا افريكان هيرل او كامي دا ورباهين تاكا هولو كشا الدالكا اي ثوبيا حوكتا او باهي ورقيس كااس او اسكفو جيسي دولادا مرايكانكا ايا ديجي سي وح اي كوشيغا نوحور كواد هادر كان نحماري ارقيغا مرايكانكا او قابلتن افريكا او تغي مقدشو اي مدوحينها سوماليا ورقيس كان ايام مقالك او دابعي وحا او كوشيغا حوك اي اسكفو جيسي دولادا مرايكانكا او كوسابسن ارقيغا مرايكانكا اي افريكا ميك هنبر او كلا هادلي مدوحين حاشق محمود حيسا دا كلا نعيس ايتوبيا تا او كلا راتي شيسيس افقرات كاها اي بلوغي سنات كان اي كلا سيحدان ابي اي موسي بيحي wargeyska ayaa qoraalkiisa ku xusay in ergeyga Mareykanka ee Afrika uu soo hadal qaaday in la ixtiraamo xiriirka diblomaasiyad ee dhaqaale iyo sidoo kale in markaasi darasnimada si aad ah loo ilaaliyo wargeyska ayaa sheegay in arintan ay ka gol leedahay dawladda federaalka ee Soomaaliya mid ay ku doonayso in ay ku xajiso yoolkeeda ah in Ethiopia ay markaasi ula dagaalanto hab diblomaasi ah oo markaasi ay ka xigsato dhanka caalamka talabadan ayaa waxay ka dhigan tahay tii dawladdii Maxamed Siyaad Barre caalamku kaga soo horjeestay taa oo weerar ku qaaday dalka Ethiopia daawade barta aad naga daawanayso waa nuxurka wararka ciidamada nabadgelyada Soomaaliya ayaa qaaday weerar culus iyaga oo soo diray xubna ka tirsan shacab oo ku jira horjoogayaal kuwa oo ku sugnaa duleedka degmada Marka ee gobolka Shabeelada Hoose howlgalkan uu hoggaaminayay taryaha nisa marka Maxamed Sheikh Xasan ayaa sidoo kale ka qayb qaatay ma waxa qayb ka guutada 14 Oktoobar ee fadhigoodu yahay gudaha magaaladaasi waxayna beegsadeen goobaha ay ku sugnayeen maleeshiyaadka shabaab sidoo kale waxa howlgalka ku biiray afayanka wasaaradda gaashaaniga Sheikh Abukar taryaha nisa suguda marka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in markii hore ay madaafiic ku garaaceen saldhigyada shab kadibna ay ku qaadeen weerar toos ah kaas oo tilmaamay in maleeshiyaad trabeer ay ku dileen Maxamed Sheikh Xasan ayaa sidoo kale tilmaamay in howlgalladoodu ay ku gaareen deegaanka Sagaarole, Cadceed, Varange, Buur Libaax oo dhammaantood hoostaga magaalada Xeebeedka Amarka. Waxaa kale oo intaa ku daray in ay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyadooda isla markaana ujeedku uu yahay in shabaab ay ka xoreeyaan dhulkaasi. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda qawaarishti Al-Shabaab oo jab xoogan lagu gaarsiiyay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay gobolka Shabeelada Hoose. Maalmihii u dambeeyay waxa Shabeelada Hoose ka socday howlgallo culus oo karana kooxda Shabaab waxaana barbar socda duqeymo iyo dagaalo mararka qaar dhex mara dhinacyada halka isku haya. Daawade halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran, like-tu waa inoo muhiim ah ilmaamin. Amaana Allah.